dad waxay ku xasilaysaa ilaahay taacaddiisa alaa ilaahay baa la intabihu baraarugoo dhegihiina fura qalbiga bini aadanku wax kaloo ku xasilaya maleba ilaahay yidhi ilaa ilaahay taacaddiisa mooyaane salaada markaad tukatid qalbigaagu xasilayaa masgiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaagu ku xasilayaa juz qur-aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrida xasilayaa xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato qalbigaaga waa kuu xasilayaa xalaqat addacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaado jawlaad iyo ziyaaraad man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi llah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka wa tabawa'ta min aljannati manzila qofka qof buka ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen ilaahay dartii u ziyaartay buu nebigu yidhi samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay socodkaagaasna u wanaagsanaaday jannadana manzil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa alaa bidikri illaahi tadma'innu lquluub qalbigan wax kale ku xasili maayo lacag ku xasili maayo dhoofna ku xasili maayo dad baa dhoof un ka fikiray dhoof dhoof un bay ka haysataa dad baa tacliin un ka fikiraya tacliintan maadiga oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunaayo qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maadada ku badatee wuxuu qalbiga ku xasilayaa oo ilaahay macrifadiisa alaa bidikri illaahi tadma'innu lquluub aqimi salaata lidikri salaadii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtaa ilaahay dikrigiisa waladikru llaahi akbar ilaahay dikrigiisa ayaa weyn walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir in huwa ilaa dikru lilcaalamiin fadakir innamaa anta mudakir qur-aankii waa dikr nabi maxamed waa mudakir salaadii waa dikr innamaa jucila asacyu bayna asafaa walmarwa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam sacyigii marwa iyo dhexdooda la sacyinaya safa iyo dhagaxa la tuuranaya buu rasuulku yidhi iyo tima xiirasashada xujeydu intaba waxaa looga dalnayahay buu nebigu yihi ilaahay xuskiisa in lagu ogo gaayatu lcibaada waa dikri weeyaan in qalbigan mar walba uu noqdo qalbi ilaahay jalla wacalaa mar walba xasuusan oo ilaahay ku tacalluqsan fii salaatika salaadda dhexdeeda ilaahay ku xasuuso aqalkaaga ilaahay ku xasuuso ubadkaaga ilaahay ku dhex xasuuso meheraddaada ilaahay ku xasuuso warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi toddobada hadhka ilaahay loogu hadhayn doono maalinta hadh kale una jirin hadhka alla mooyaane waxaa ka mida buu rasuulku yidhi nin maaragtaani mar walba qalbigiisu uu ku xasiloonya nin mar walba qalbigiisu ku tacalluqsan yahay masaajidka ilaahay cabdillaahi bin rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay markaasay aragto way la oyday iyadiina markaasuu indhaha kala qaado wuxuu ku yidhi maxaad la ooyaysaa markaa bay tidhi daado ooyay unbaan ku arko anna waan kula ooyay bay tidhi markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati maryam wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya thuma nunaji aladiina ataqaw wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya anigu waxaan xasuustay qowlka ilaahay uu ilaahay leeyahay mid kastoo ininka naga mida ma jiro hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa ilaahay yidhi uma intaa kadibna nunaji aladiina ataqaw kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonaa baa ilaahay yidhi waan nabadgelin doonaa wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya daalimiintana iyagoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa ilaahay yidhi dhabtuu ku jifaa innaka maanta kafladda inagu dhacday qaarisood ashiisa inagoo ku tukanayna ayaan adduyadeennu xisaabinaynaa oon mehradeennii ka fikiraynaa iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyagoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradii naarta xasuusanayeen nin baa nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducada xasuusta nebiga ayaa yidhi akhristee bismillaah allaahuma jannibna ashayaan allaahuma jannibna ashayaan wajannib ashayaana maa razaqtana
markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaa oo reer badnaa baa yidhi, sheekhow raggu halkaa markay marayaan bisigaba ma haleelaan, buu yidhi iskadaa ducadaasi. halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa la sheegay buu yidhi inaan naar ku aroorayo, laakiin ma ka baxayaa, taas ay kala caddayn buu yidhi. taas ay kala caddayn. Zurarata ibn abi awfa raximahullah, taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa, salaata alfajrkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faftataxa suurata almudathir, markuu gaadhay faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wa maata, gurigiisii baa loo qaado loo xambaaray sidiibuna ku dhintay. faidaa nuqira maalinta iman maalin baa iman doonta baa ilaahay leeya, suurta aan afuufi doonno waa maalin culus baa ilaahay yidhi, oo gaalada dushooda kuma fududo, yowm albacthi weeyaan. aayadda markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dadna meydkiisiina guriga loo qaaday. sayidina cumar alfaaruuq radia allaahu canhu mubashir biljanna, waa ninkii nebi maxamedu lahaa, low kaana bacdii nabiyan la kaana cumar, qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. xawraa baan ku yidhi, xawraaye qasrigan ayaa ilaahay ugu talagalay, waxay tahay nin quraysh ka dhashaa, nin carab ka dhashaa loogu talagalay, aniga carabiya macid kalaa, ha jilibka quraysheed buu ka soo jeedaa, anigaaba qurayshiya macid kalaa, ha ummadda muxamed buu ka mid yahay, anigaa muxamede macid kalaa, hawa cumar bnu khadaab bay ku tidhi. cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa abi bakri sidiiq mooyaane, khalqiga kale ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta, iyo abuubakr sidiiq unbaa ka fadli badnaa. kaasaa miskiidka nebiga soo galay, waqti saxar buu soo galay, wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaana suuratu tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa, markaasuu cumar istaago uu dhegaystay, waatuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almazuur ina cadaaba rabbika lawaaqic, halkaa markuu marayo cumar dhulku ku dhacay. faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisa loo xambaaray 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa cumar baa la yidhi. dadku kamaysan war qabin xanuunka cumar, meeshuu ka yimidina kamaysan war qabin, qulubtooda ayaa noolaato jilcday. innaga zamankeenan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun, butuun, maxaan cunaa, xaan fuulaa, xaan qaataa, halkeen galaa, xaan dhalaa, halkeen tagaa, xaggee wax ka cunaa. waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. calaynaa an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad, ni saalixiinta ka mid a lagu yidhi, dalka intaad ka maqneyd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay, maya kama warqaba ii sheega buu yidhi. waxaa la yidhi qad ghalaa alcaysh, noloshii baa noqotay ghaali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, ruudhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. markaasu yidhi anu warkaa ma haya buu yidhi, anu warkaygu waxa weeyaan calaynaa an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray, wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. razaaq waayo, man huwa arrazaaq? allahu rabbul caalamiin. razaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasigu arsaaqa umana aaba yeelo. laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, xadiis alquds ilaahay baa leh. adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadi baan isa saaray baa ilaahay yidhi. cabdi laka calaya risqaka waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray, ana arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada ilaahay ugu horeyso. in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu ilaahay ku leeyahay, anu arsaqada kaa goosan maayo. kii ilaahay caasiyaba haddii ilbaqtinaysa ka waran, haddii xumin jirka ka mida fadhiisanayso shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd.
adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi xaafadda Isli 5,000 qof baa ilaahay xalay dhagihii kala noqday markii ilaahay caasiyeen. Sidee nolosha noqon lahayd bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim al-Adham raxmatullaahi calayh ayaa inan yarbaa u yimid oo ka yidhi, yaa sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zina ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysay ma garanayo anugu, maqiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, ilaahay ku caasada adiga doodoonaysaa ma jiro buu qiilkaas. Sheekhaa doonta u tag, sheekhku odhanaya ilaahay caasi haddaad kari weyday naftaadii muu jiraa war ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday kuu tahlaa buu yidhi. Laakiin soo noqo, mid baan ku odhanay, macsiye ma dayn karaysid? Haa ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dee caasi ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunayso asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada ilaahay baa ku siiyey, bariiska ilaahay baa ku siiyey, caanaha ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunayso ilaahay baa ku siiyey, risqiisa u dhaaf. Marba haddaad tiri casyaan ma dayn karayo, de risqiisa u daa, de maxaa ku noolaadaa buu ka yidhi. De sidee kula noqotay buu yidhi, inaad arsaaqadiisana aad ka cunto isagiina dib aad ugu caasido. Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad ku joogto isagaa le uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal halkaan ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Bisharo, haddii safar loo geli jiray barashada Qur'aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Fadlan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hab ogaanin dugsiga online-ka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.